هيرشبال وا بنادر بنادر نو هيرشبال وا انت سكوسو كوبا ودك ديغان كان يو هيرشبال كو اترسدا ان ايمان سدان هيرشبال نمدودا دور مناسبه وان كقيب غلي او حتى هيرشبال حتى كو جيرتو تانو كلي ويلي مان ارق وا تي اوغو وينيت اوغو بلارنيت سيدان سيد معناها رجينا وحي فرين اوتاي ان سند بسند كدنبا اي هيرشبال اي هور اوسي سوتو عائله تاغن gudoomiye hore ee degmada Boondheere Maxamed Deeyow oo isagu magaalada Muqdisho uga yimid munaasabadan qiimaha badan inuu ka qayb galo Deeyow soo dhawow waxaan ku suganahay madaxtooyada Hirshabeelle caawa habeen dabcan loo dabaaldegayo dhalashada Hirshabeelle soo dhawow waa ku mahadsantahay soo feysana aniga iyo adiga iyo tiim badan oo masuuliyiin xilibaano iyo madax iyo shacab iyo fanaaniin iyo tiktokers iyo ummadiyo dhanba waxaan xamar ugu wada nimid inaan xafladan ka wada qayb galno farxadeena wada taacawo kale inaan goob joog wada ahno dooyow dabcan waxa lagu xusuustaa magaalada Muqdisho degmadii Boondheere iyo xiriirkii Hirshabeelle laga dhaxay muxuu yahay waa iska fahmi karnaa waa iska fahmi karnaa miidhi jireen Boondheere Muqdisho Boondheere waa Muqdisho Muqdisho waa banaadir banaadir Hirshabeelle waa Daris هيرشبال waa banaadir banaadir no Hirshabeel waa intaas ku soo kooba ka waran sida abaabulka iyo la isku aadiyay munaasabada waxaan u jeednaa dad runtii kun qof aan ka yareyn oo kala duwan barbaartii gaashaabnayd fanaaniintii tiktokerskii dabcan waa munaasabad aad loo abaabulay oo looga shaqeeyay marka qaabka marka aad fiirisid munaasabadan ka war wallahi aniga door munaasabado aan ka qayb galay oo xataa Hirshabeel xataa ay ku jirto tan oo kale wili maan arag waa tii ugu weyneed ugu ballaarneed sidaan sida macnaha aan rajaynayna waxay fariin u tahay in sanadba sanad ka dambe ay Hirshabeelle ay hor u sii socoto fahanka dowladnimada ammaanka nabadgelyada iyo in dadku dadka deegaankan iyo Hirshabeelle ku atirsada inay iimaansadaan Hirshabeelnimadooda marka isku soo bax ballaaran oo dad kun qofood ka badan inay caawa sideed saac habeenimo inay meeshaan u joogaan xafladan oo hadda weli final farcom qodnaa loo yaa weli khudbadihii wax dhamaa wada dhimihiin marka xamla salaas waxa meesha lagu dukan rabaa maleena marka waa waxa dhig karaa fahan guud oo dadweynaha reer Hirshabeelle khaasatan reer Jowhar iyo martida aan anigu ku jiro halkan timid farxad iyo sharaf inoo wada tawaan xaflad ugu weyneed aan ka qayb galo sanadkan Hirshabeelle marka laga hadlayo aasaaskeeda sida loogu dabaaldegayo waxa moodaa sanadihii hore ama weligeedba inaysan jirin social media oo kale markaad fiirisid abaabul weyn hadal hayn saameyn badan waxay maralkanka ag dhaweed ama ay ka saameyn badataa la yiri maamuladii kale ee dariska sida Galmudug iyo Puntland social media markaan maxay ku timid baa islaada miyaha horta waxay ku timid dadaal aan dhigay horta marka hore tan labaadna Hirshabeelle waa yaraanka maamul dowlad goboleedyada yaraankuna wuxuu rabaa inuu da'da ka weyn da'da kale ka sii weyn curadka wixii ay sameeyaan ama santi ay qaadeen kulli inuu wada qaado marka wixii oo dhan uu isku wada darsaday oo isku wada qaatay marka Hirshabeelle sanad soo socdaan waxaan u maleynaa dadka in meel kale geeyla waayo u maleynaa aad baa maasintay waxaan ku soo gabagabeynaa reer Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo sanad guuro wacan sharaf ay noo tahay sida loo soo dhaweeyay oo naloo marti sooray martin ma dhihi karne sheeg waa iska sheeg maadaama mesha aadan deganin oo timid marka sidii noola soo dhaweeyay si cajiib ay ahayd xafladda noocan oo kale meesha ka socota waxaan rabnaa haddii aniga ahaanteyda waqtiga cariir ee maane inaan maalin laba maalin saddex maalin afar maalin isbuuc iska sii joogo waa jeclaan lahaa laakiin waqtigan cariiri ah waa maadsintii aan leeyahay boqolkiiba boqol madaxda iyo shacabka reer Hirshabeelle dhammaantiin gaar ahaan reer Jowhar adigana waa ku maadsantay boqolkiiba boqol.